هلو السلام عليكم معي وفيصل دمانتي كل و قرنسان انت قرنينا برشون اكسن ان وحون سعوداء انا ما ارديا وترتميا قولها الديان كمقالدن سيدي كانسل لو يقانو ان وحان روينا كقبت وحياب بنا وباهدينا رنتي ومانتا ماشان كمغن نمبرون عدكين وكمغيني هاي يعني مركا قوانك القاريو قريينتا سقا ابوركا محالي لها اسكولة ارديدا وحياب بنا ينقو اباهانا هاي ونوخا ساجرة dumarkan ma haystaan meel badan oo ay iskood ay tagaan ku ciyaaraan ama exercise caafimaadkood ma haystaan khaasatan waqtiyada qabowga oo kale inka dumarkan waxa raba inay u sameeyo meel fiican oo iyagu soo ma taqaan xarun u noqoto ay isku caawiyaan sidoo kale dadka inaan isku xirnaan rabnaa in si aan u wada shaqeyn lahayn aan ku hal aan ku dadaalno in wada shaqeynta community kale aan la loonahay aan u sii shaqeyno maxaa la dhahay nimankan amniga ka shaqeeya sida booliska oo kale aan la wada shaqeyno marka waa ogtihiin kamniyal badan baa doonaya magaalada in maalgashadaan taasna waxa rabaa inaan ku soo dhaweeyo ayaguna magaalada waa magaalo wanaagsan anaguna waxaan nahay dad mataqaana meeshan ku xidhiidhaystay marka waa inaan ka shaqeynaa sidoo kale waxaa jira yacni dad badan oo cadaan oo communitygan degan oo runtii kampaynkayga aad ii taageeray because waxay dareensan yihiin dadkan kala duwan ee magaalada degan sida inagoo kale inaan keenno faa'iido dheeraada iyo idea fiican iyo fikrad fiican magaalada ku soo kordhino sidoo kale dhaqaalaha ku soo kordhina marka inagu waa inaan fahannaa inaan ka qayb qaadano waa xilna saaran doorashada maanta socota Hi, I'm Ashley Martinez Perez and I am voting for Faisal for city council here in Faribault. One thing about Faisal is that he's a very honest person, very respected and well known here in the community, and I think he would do a very wonderful job here in Faribault to represent everybody in our community here. You know, it's not about being of different color, except that he's running to represent everybody in Faribault. It doesn't matter if you're white, Hispanic, Somali, African-American, Asian, he's running to represent everybody. So if you go out there and you get to see his name on the ballot, go and vote for Faisal. And I approve this message. Hello, I'm Roger Steinkamp, and I'm running for the Senate, but I'm here to talk to you about Faisal Ali, who is running for the city council. And being a citizen of Faribault, we're becoming a diverse community, and we need to see diversity on the city council. And Faisal is the person that you want to help put there, because he understands not only hit the community, the Somali community, the Latinx community, and the traditional community. He's a bridge builder. He's well liked by everybody. And I can't think of anybody that would represent everybody in Faribault better because he listens. And he has that ability that, you know, his charm is that he can talk to anybody. He listens to everybody and he'll get things done for you. So I fully endorse Faisal. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ah Salaad oo nin Soomaali ah, dadkana ay aad u wada yaqaaniin dadka Soomaalida oo ilaa maanta anigu 20 jiraanahay, ilaa 50 sano ka badan ayaan fanka ku soo jiray, ilaa 18 jirkaygii, ilaa maxaa tiraahdaa maanta 20 gaaray. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galno doorashooyinka. anagu waa doornay hadda oo Faisal waa doornay nin u qalmana waa city councilka waxyaalo badan oo naga maqan ayuuna naga caawi doonaa haddaa la yidhaah waxaa la niman hadin hooyadii qadisay hadduusan hadin oo cidna hadasha aan weyno ebel baan noqonaynaa laakiin waa ku faraxsanahay sida aan uga qayb galnay meel walbaba statekan aan uga qayb galnay ilaa senator wax walba uga qayb galnay waa ku faraxsanaa anaga magaaladan Faribault soomaali badan oo badanaa degan waad u fiican waliba oon kala soocyo walaal lahayn oo jecel inay kulligood isku meel wax ku qabsadaan waa ku faraxsanahay Faisal.